usud waa wax subax nimacni kamida iyo kudlan hadii anagu cusub taa subscribe saarkum bay kufur oo daawarkii ugu dambeeyey waa subaxnimo khamiis ahi qodobka xasaasi ayaa inoo soo socdo dagaal xoogan oo xalay ka dhacay magaalada muqdisho isla markaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya dagaalkaasi ayaa waxa uu dhexmaray militariga dowladda federaalka soomaaliya iyo ciidamada booliska kuwaas oo la sheegay inay halkaasi qaad isku dagaaleen gawaarina la kala dhacay dagaal xoogan ayaa halkaasi ka dhacay isla markaasina sargaal sare ayaa ku dhintay wararkii ugu dambeeyey dagaal ayaa waxa xalay saqdiya dhexe ka dhacay magaalada muqdisho caasimada soomaaliya kaasoo dhexmaray ciidamada la sheegay inay kalkala tirsan yihiin booliska soomaaliya iyo militariga dowladda federaalka soomaaliya kuwaasoo loogu talagalay inay shacabka difaacaan isla markaasina xalay halkaasi xabado xooggan isku adeegsaday wararka ayaa sheegaya in dagaalka oo ka dhacay xaafadda lagu magacaabo soonakey ee degmada hodan uu ku dhashay qaad halkaasi la keenay oo laysku dagaalay isla markaasina laysku qabsaday booliska iyo militariga soomaaliya ayaa halkaasi isku dagaalay isla markaasina qaadkaasi sabab uu noqday tacshiiraad culus oo muddo kooban socotay ayay ciidamadu isweydaarsanayeen taas oo laga maqliyay xaafadaha kale ee ka tirsan magaalada muqdisho isla markaasina dagaalku ilaa xilli dambe soo gaaray qaybo ka mid ah xaafadda lagu dagaalamay ee soonakey ayay wararku sheegayaan inay ka dantay korontada lamana oga in rasaasta la isu adeegsanayay ay ka jareen xarigga korontada iyo inay cillad farsamo tahay maadaama xaafaddaasi korontada gebi ahaanba ay ka dantay xilliga habeenka oo aheyd ma jiro wax war oo faahfaahsan kasoo baxay ilaa saaka subaxnimadii islamarkaasina goor dhow ayaa la filayaa inay wararkii ugu dambeeyey kasoo baxayaan isla dhinacaasi ayaana ku jirnaahay warar kale ayaa kasoo baxaya oo sheegaya militariga soomaaliya ayaa dhacay oo watay gaari uu leeyahay booliiska soomaaliya dagaalka ayaana aada u socday islamarkaasina la sheegaya in halkaasi markii gaariga ay dhaceen militariga soomaaliya ay booliiska aada usoo weerartameen daahir shiikh axmed oo ah sargaal ka tirsan ururka 12aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa lagu dilay dagaalka waxaana weli socday oo markaasi la dilayay kadib dagaalku aada usii xoogaystay rasaasta lagu dagaalamayay waa midii loogu talagalay in shacabka naftooda lagu badbaadiyo taas ma aysan dhicin oo dowladda ayaaba isku dilaysa isla markaasina xalay ayay sabab u aheyd ma aha markii ugu horreysay ay isdagaalaan labada ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya isla bishan ayaynu ku jirnaa ayaa dhowr mar magaalada muqdisho waxaa ku wada dagaalamay ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina mishaarka wada qaato si kastaba ha ahaatee xaaladda muqdisho ayaa aada u cakaran isla markaasina waxaa kusoo noqnoqonaya dagaalada ciidamada isku adeegsanayaan isla markaasina shacabkii lagu dul dagaalamayo dhinaca kale guddoomiyihii ururka haweenka kismaayo oo noqotay qofkii saddexaad ee caabuqa 19 ugu geeriyooda jubbaland gaar ahaan magaalada kismaayo allah u naxariistee waxaa xalay magaalada kismaayo ku geeriyooday guddoomiyihii ururka haweenka degmada kismaayo sureer maxamed cali oo maalmihii dambe ku xanuunsaneed isbitaalka guud ee magaalada kismaayo sureer maxamed ayaa ka mid ahayd dadkii laga helay xanuunka caabuqa 19 waxaana maalmihii lasoo dhaafay caafimaadkiida lagula tacaalayay isbitaalka guud ee magaalada kismaayo dad badan oo la ildaran xanuunka caabuqa 19 ayaa ku jira xilligani isbitaalka magaalada kismaayo dhakhaatiirta isbitaalka ayaa ka dayrinaya xaaladda ay ku sugan yihiin bukaano badan oo jiifa isbitaalka maadaama magaalada kismaayo ee dowladda federaalka soomaaliya il gooni aysan ku fiirin waa qofkii saddexaad ee cudurka caabuqa ugu geeriyooda magaalada kismaayo waxayna magaalada ka mid tahay meelaha ugu badan ee dalka laga diiwaangeliyey kiisaska cudurka caabuqa 19 tirada guud ee kiisaska cudurka caabuqa 19 ee soomaaliya ayaa gaartay in ka badan 1200 oo xaaladood tirada guud ee bogsatay ayaa gaartay 130 qofood halka dhimashada uu sababtay cudurkani ay gaartay 52 qofood dhinaca kale kheyro oo nasiib darro aan la aqbali karin ku tilmaamay arrimo marar badan ka dhaca gudaha dalka soomaaliya ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kheyre ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay xaaladda bini-aadinimo ee xilligani ka jirta magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan iyo deegaano kale ee gobolka shabeellada dhexe uu ku fatahay webiga shabeelle shirkani waxaa ka qayb galay wakiilo ka socda dalalka ay hay-adaha deeqaha bixiya ama taageero soomaaliya ay ka mid ahaayeen maraykanka jarmalka sweden uk masar turkiga norwen talyaaniga au amisom iyo bankiga adduunka madaxweynaha hir shabeelle maxamed cabdi waare shirka qayb ka ahaa ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladihii u dambeeyey hir shabeelle gaar ahaan dhulka uu maro webiga shabeelle oo ugu horeeyo magaalada beledweyne sidoo kale madaxweyne waare ayaa soo jeediyey talooyin ku aadan sida xal waara loogu heli karo khataraha ku aadan fatahaadaha hor leh ee uu saameeyey webiga shabeelle ra-iisul wasaare xasan cali kheyre oo kulankaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey gurmadka degdega ah ee lala gaaro dadka barakacaya si looga hortago in xaaladaasi ay kasii durto islamarkaasna cudurro uu ka dilaaco ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa yidhi dowladda oo la daalaa dhacayso dhibaatada ka dhalatay cudurka caabuqa 19 ayaa haatan wajahayso xaalad bini-aadinimo
oo ka dhalatay webiga Shabeelle oo karkaarada jabsaday meelaha qaar kaas oo baabi'iyey dhul beereedkii guryo dumiyey ganacsiyadii waaweynaa saameeyey kumanaan dad ahna barakiciyey daadadka beledweyne waa kuwa soo lalaabtay sanad kastana khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba ayay gaarsiiyeen ummadda soomaaliyeed ee ku nool gaar ahaan magaalada beledweyne ra-iisul wasaare xasan cali qeere ayaa nasiib darro ku tilmaamay in sanad kasta dadka soomaaliyeed ay wajahayaan dhibaatooyin la sii og yahay wuxuuna ka qaybgalayaasha shirka u sheegay in taageerada saaxiibada caalamka siiyaan soomaaliya aan laga gaaraynin ujeeddada horumarineed ee laga lahaa inta daadadka iyo maamulka biyaha xal waara loo helayo ayuu yidhi kulanka ayaa lagu go'aamiyey in xal waara loo helo dhibaatada fatahaadaha webiga iyo abaaraha lana sameeyo qorshe lagu maaraynayo biyaha in loo gurmado dadka ka barakacay fatahaadaha uu webiga ka geystay magaalada beledweyne iyo tuulooyin hoostaga jowhar ayaa warbixinta lagu yidhi dhinaca kale soomaalilan oo markab shidaala ku xanibtay dekedda berbera iyo xog yaab leh oo ka soo baxaysa arrintaasi xukuumadda soomaalilan ayaa dhowaan muddo ku xanibtay markab nooca shidaalka ahi ay leedahay shirkadda lagu magacaabo som petroleum kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa dekedda berbera soomaalilan ayaa markabkaasi xanibaad ku soo rogtay xilli oo ku soo xiran dekeddaasi iyada oo aan si cad u soo bandhigin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay xanibaadda lagu soo rogay markabkaasi sida ay warbaahinta ogaatay markabkaasi ayaa muddadii ku sugnaa dekedda berbera waxaa la dejiyey maraakiib kale oo siday shidaal middaasi oo meesha ka saaraysa in haamaha kaydka shidaalka ee dekeddu ay buuxaan ama xukuumadda ay soo rogtay awaamiir ka dhan ah shidaalka oo aan la shaacin ilo xog ogaal ah oo ku dhow ganacsatada uu ka xaniban yahay markabkaasi ayaa xaqiijiyey in sababta loo haysto aanaynayaan mid qabyaaladeysan halka ay ku sheegeen in markabka kale oo rag ay isku beel yihiin madaxweyne muuse biixi loo ogolaaday in ay shidaalkooda ka rogtaan halka markabkooda uu weli xaniban yahay islamarkaasina ay ku macneeyeen arrin qabyaaladaysan tallaabadani lagu xanibay markabkaasi shidaalka ahi ayaa la rumaysan yahay inuu horseedi karo horinta colaado dheeraad ah oo qalqal gelin karta deganaanta soomaalilan xilli dhowaan ay jabhado cusub ka abuurmeen bariga gobolka sanaag middaasi oo kasoo horjeeda tallaabo ay xukuumadda kaga laabatay heshiis ay hore u gashay taasi oo ay dib ugula soo laabanaysa hoteelkii hargeysa kalaab ilaa iyo hadda ma jiro wax war rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda muuse biixi cabdi oo ku aadan xanibaadda markabkaasi xilli aan wax xayiraada lagu soo rogin shidaalka soo galaya deegaanada soomaalilan islamarkaasina aysan buuxsamin haamihii kaydka shidaalka ahaa ee degadaasi berbera dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya oo xoojinaysa dadaalka xakamaynta caabuqa 19 iyo kiisaskii ugu badnaa oo la helay islamarkaasina wasaaradda ay shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa xaqiijisay in 24 saac ee lasoo dhaafay dalka laga diiwaangeliyey 49 xaaladood oo caabuqa 19 iyo 4 bukaanada ka bogsaday xanuunkaasi wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada dhaktar isa marwa fuusiya abikar nuur oo sidoo kale caddaysay inay jirin bukaano cusub oo u geeriyooday ayaa sheegtay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey gobolka banaadir 26 koonfurtane laga diiwaangeliyey koonfur galbeed laga diiwaangeliyey 9 puntland 8 laga diiwaangeliyey soomaaliland oo 6 ah bukaanada cusub 38 ayaa rag ah 11 waa haween 1219 xaaladood oo caabuqa 19 ah ayaa guud ahaan dalka laga diiwaangeliyey geerida waxay maraysaa 52 qofood waxaana guud ahaan ka bogsatay 130 ruux ayay tiri marwa fuusiyaabi karnuur oo caddaysay in fayruskani caabuqa 19 uu dalka aada ugu fidayo ayaa sheegtay in la qorsheynayo in la badiyo baaritaanka bulshada ee caabuqa 19 in maamul goboleedyada dhan la gaarsiiyo qalabka dheeraad ahay oo qayb ka qaadanaya dadaalada xakamaynta faafinta cudurka caabuqa 19 iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka laga hirgeliyo xarumo dheeraad ahay oo dadka looga baarayo xanuunka caabuqa 19 si kastaba ha ahaatee dalka soomaaliya ayaa qeybihiisa kala duwan iyo tuulooyinkiisa degmooyinkiisa ayaa si caadiya taraawiixda loo dukadaa islamarkaasina qof kasta oo xamar ka taga ama meelaha kale oo caabuqa 19 ka jira si caadiya iskaga safra tuulooyinkii ama degmooyinkii islamarkaasina ay dadkii ku dhex nool yihiin si kastaba ahaatee ummadda soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay inay ayaga isbadbaadiyaan islamarkaasina ay iska qabtaan xanuunkani faraha ba-an ku haayo gudaha dalka soomaaliya